dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya marti sharafta dhammaan ganacsatada beeraleyda dhammaantii waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib madashaan ama kulankan maanta waxay tahay inaan diiradda ku saarno runtii waa madal laga soo shaqeeyey ana loogu talagalay in looga hadlo wax soo saarka dalka in kor loo qaado iyo isku xirka dhammaan bahda wax soo saarka ama product sector hadday hay-adihii dowladda ay tahay iyo hadday ay tahay ganacsatadii ka shaqeynaya arrimahaasi. Waa la isku xaqwareysan doonaa. Madashaan waxaa iska kaashanaya wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasaaradda beeraha iyo waxaana maalgeliya ama implementationkiisa iskala DRC iyo danida. Runtii barnaamijyadan camal aad ayaa looga baahnaa xilligeedana waxaway alxamdulillah waa la taagan yahay maadaama waddankeena maanta yacni horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa kor u socdo. Waxaa ka jira dalka in wax soo degadii ay badan tahay, importiga aad u badan yahay ana yar yahay exportiga. Marka export soo la sameeyo ama dakhligii in kor loo qaado waxaa fiican in ganacsatadii beeraleydii wasaaradihii mandate-ka u lahaa inay wada shaqeeyaan suuqyo caalami ah loo raadiyo ganacsatadii beeraleydii wax soo saarka dalkana si loo sameeyo investment loogu sameeyo. Dhammaan howlo badan ayaa ka socdaan dalka economy-gii oo kor loo yacni la rabo in kor loo qaado in wax soo saarkii kor loo qaado priority-ga ama mudnaanta ugu horeysa oo maanta dowladda ay qaaday ay rabto waxay tahay in wax soo saarka dalka kor loo qaado. Marka waxaan dhiirigelinaynaa ganacsatada ugu hooseeya beeraleyda ah iyo ganacsatada sare inay isku xirmaan ay ku soo xirmaan dowlad federaal iyo dowlad goboleed dhammaantood inay hal jiha loo qaado lagana shaqeeyo yacni horumarka iyo wax dhoofka dalka si sar loo qaado. Runtii wasaaradda waxay diyaar la tahay ama ay ka shaqeynaysay wax walba oo imkaaniyaad ah ama ay u baahan yihiin tusaale ahaan ganacsatada dhan sababtoo ah waxaa loo baahan yahay shuruucdii dalka, waxaa loo baahan yahay siyaasadihii dhammaantood waxaawaaye dowladdu gacanta ku haysa wayna ka shaqeynaysaa. Marka ganacsatada ama beeraleyda waxaan ka rajaynaynaa inay ku xirnaadaan dowladdooda, ay ku xirnaadaan hay-adihii markaasi ay khuseysay waxa ay markaas gacanta lagu hayo. Waxaan rabnaa dekedo badanaa leenahay, waxaan leenahay beero badanaa leenahay, dhammaantood waxay u baahan yihiin in investment lagu sameeyo. Dhammaan waxaan ku dhiirigelinaynaa ganacsatada waaweyn caalamiga ah ama internationalka ah Soomaali macnaha ama diaspora ahaadaan inay dadkooda maalgashtaan ay kor u qaadaan ganacsatada ama beeraleyda yaryar. Marka aan iska lahaa inaan idin soo dhaweeyo dhammaan gruubkii nooga yimid dowlad goboleedyada. Runtii waad mahadsantihiin kusoo dhawaada dhammaan marti sharafta noogu timid meel kasta nooga soo gaareen kusoo dhawaada madashan. Waxaan ku lahaa inaan idin soo dhaweeyo. Waxaan rajaynayaa hadii Ilaahay iraado sessionada socda inaad ka faa'iidaysan doontaan. Su'aalo badan ayaa jiri doona loogu jawaabayo. Waxaana jiri doona hadii Ilaahay iraado forumkan inay kasoo bixi doonto guddi oo ka shaqeyn doona yacni furan arrimahan runtii beeraleyda iyo isku xirnaanshahooda. Anigii wasaaradda beeraha waan isla soconnaa iyo wasaaradaha xubnaha ka ah dowladda federaalka intaba. Marka way noo furan tahay madasha. Waxaan insha allah kusoo dhaweynaa. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah
waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.